safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Djibouti ayaa maalinimadii shalayto waxa uu eedeen u soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wicid Injineer Faisal Cali Waraabe. Waxa eedeyntaasi u soo jeediyay safiirku ka jawaabay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka wicid Ramaax Cali Haystee. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan runtii halkan ka jawaabi doonaa hadal ka soo yeedhay wakiilka Djibouti u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii aanay waajib ahayn inuu nin wakiil sheeganaya uu intuu TV-yada yimaado isagii dalkii uu martida ku ahaa jooga in uu runtii aflagaado fool xun iyo waxyaabo aan laba qiranin haddii aad samaysay afcaasha uu runtii ku kacay ama jawaabta uu kaga jawaabayey gudoomiyaha xisbiga Wacud oo runtii ka turjumayay xisbinimo fikradda aanu ka aaminsanahay Djibouti iyo dadka iyagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan ka aaminsanahay dowladda yar ee Djibouti inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliland. Cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30 sano ku dhow in aan Soomaaliland helin aqoonsi, in aan Soomaaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin, taasi kama qarsoona ummadda reer Soomaaliland. Xisbiga iyaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana, waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynu farayo badbaadinta qarannimada Soomaaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. Waxaan intaas u sii dhaafayaa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Soomaaliland, miidiyaha, warbaahinta ilaa xalayto ay ku difaacayeen qarannimada Soomaaliland iyo hadalladii gudoomiye Faisal oo Djibouti yiri. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Xisbigu doonaha ahdo shicibka Soomaaliland oo dhan ayaa ka howlgalay xalay. Haddaad Facebookyada daawato, dareenka dadka ayay ku tusinaysay. Miidiyaha waan u mahadnaqayaa qaarkood, qaarna waan cambaaraynayaa. Waxa ugu horeeya TV-ga qaranka oo ninkaa sheeganayay wakiilka Djibouti oo ay runtii xaaraan tahay inuu noo jawaabo iyo inuu hadlaba oo ka baxay anshixii diblomaasiyadda. Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martida ha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo oo markii koowaad aanay ahayn. Runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa baraafidka inuu soo qaado ama hadalkiisa buunbuuniyaan. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanu leenahay wasaaraddu waa inay degdeg uga qaadaa tallaabo. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuwu, Star TV, Hargeysa.